أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة كسو دوو وشانل كاقون أوفيشيال حتى جانل كعصب تاهي سبسكرايب سار موقال كان لاقري سي أصحاب بدن وقارو وحان قادن إنا ما انت بارتتو انت حانك الدولدة فصلك سديدات مادة أف صوماليغا بارتو وحانك بلاوينا كوبوحي مقا عيالك كو هابون وحان إسانا أذيغو إناغا إياغا إياغو إيادو إذنك أنيغو إساغا innagu nambarka koowaad oo kale nambarka 24 waa ay yimaadeen waxa ku haboon marka midku ku haboon ayaan fiirineyna waa ay yimaadeen waxaan dheena marka iyagu ayaan ku buuxineyna halka iyagu waa ay yimaadeen nambarka 2 aanaha ayuu jecel yahay aan qaneysa isagu aanaha ayuu jecel yahay ayaan ku buuxineyna nambarka 25 حدينا إسابو نمبر كوحيغا لحيلاباتن وحا آن راعني بابور وحا آن راعي بابور أنيغا وامرك أنيغا وحا آن راعي بابور نمبر كوحيغا وحا آن كوبو حنينا واتكا حبسانتي امتحان كي وحدينا أذيغو واتكا حبسانتي امتحان كي نمبر كوحيغا حدي آن فيرينو في دهوري أي سيحتي وحا كو هبون إيادو iyadu fiid kara ya saacad aan leena iyadu nambarka ku xiga een waan daalnay anagu inagu waskumid aan leena inagu waan daalnay ama aan leena inagu waan daalnay ayaa ku buuxinina marka nambarkaas waxaan ku buuxinina inagu waan daalnay nambarka ku xiga ayaa naga fiican waxaan leena nambarka 3 ayaa naga fiican idinka ayaan dheena idinka ayaa naga fiican idinka ayaa naga fiican idinka ayaa ku buuxineyna nambarka ku xiga ee 31 ayaa ka dadaal badan ayaa ka dadaal badan aan ku buuxineyna asagana anaga inaga ayaa ka dadaal badan nambarka ku xiga u dambeeya waxa ku buuxineyna innaga ayaa ka dadaal badan waxa gudbeena qaybta kale xigta asagana ku buuxi meelaha banaan falka ku haboon ayaa ku buuxineyna nambar 1 waxaan haysanaa jimcaale 10 ayuu waxaan ku buuxineyna halka waxaan ku haysanaa qoray daadiyay marka waxa ku haboon aan ku buuxineyna jimcaale 10 ayuu qoray jimcaale 10 ayuu qoray ayaa halkan ku buuxineyna qoray bracket ku jirta ayaa soo qaadanayna waxaan ku buuxineyna qaybta banaan ayaa ku buuxineyna oo qoray ah hadii aan fiirino nambarka ku xiga ee 33 nambarka 33 waxaan ku buuxineyna asagana idinku ee ninku libaax ayuu dilay ayaa ku buuxineyna nambarka ku xiga bisad baa aan ku buuxineyna carartay bisad baa carartay nambarka ku xiga axmed guri ayuu dhisay nambarka ku xiga faarax wuu seexday ayaan ku buuxineyna nambarka ku xiga 37 wargeys ayaan aqriyay nambarka u dambeeya 38 asagana waxaan ku buuxineyna imtixaan ayaan diyaarinayaa ayaan ku buuxineyaa qaybta u dambeysa aad u mahadsantiin muuqaalkan aad ka heshay like gare haddaad channel ku cusub tahay subscribe saar mahadsanidiin.